Sideetihiin dhalinyaro ku soo dhawaada muuqaalkan maanta waxaan idin wadaa film lagu magacaabo The Bobbies. filmku wuxuu ku bilaabmayaa orooh laga qoray professor lagu magacaabo Gabriel, kaas oo 30 sano ka hor inooga digay in marka aynu shaydaanka ku jeesteysayno aanu nafteena u sheegnay inuusan jirin wax shaydaan ahi, taas oo ka dhigan in shaydaankuna uu ku farxi doono aaminsanaanta aanu nafteena aaminnay inuusan jirin wax shaydaan ahi. Kadib filmku wuxuu u wareegay bishii June sanadkii 1978-kii, waqtigaas oo ku beegnayd markii uu noolaa professor Gabriel, waxaana jira habeen professorka looga yeedhay guri ku yaala dalka Talyaani. Markii professorku uu soo galay gudaha guriga, waxaa isla markiiba faahfaahin laga siiyay sababta loogu yeedhay halkan, iyadoo loo sheegay inuu jiray nin ka tirsan faamilka oo jirkiisa uu dhex galay jin. Isla markiiba professorku wuxuu hore u soo dhaafay kadinka guriga, kadibna wuxuu qolkiisa ugu soo galay wiilkii uu dhex galay jinku, kaas oo runtii wajigiisa ay ka muuqatay in jinka ku jira uu aad u xanaaqsan yahay. Isla markii professorku uu jinka wax ka weydiiyey aqoonsigiisa dhabta, jinku kaliya wuxuu u sheegay inuu yahay shaydaan uusanna lahayn magac dhab ah oo loogu soo hagaajiyay karo. Markaas kadib jinku wuxuu bilaabay inuu u soo dhawaado professorka, isagoo ku faanaya inuu hantii karo inuu dhex galo jirka qof kale. Xanaaq darteed professorku wuxuu jinka u sheegay haddiiba uu hantii karo jir kale inuu bal ka dhex baxo jirka wiilka yar. Markaas kadib guriga waxaa la soo geliyay doofaar yar, iyadoo professorkuna uu jinka u sheegay inuu bal dhex galo jirka doofaarkan. Isla markiiba jinku wuxuu bilaabay inuu ka dhex baxo wiilka, isagoo isku qalqalloocinaya si aad looga cabsanayo oo kale, kadibna uu u wareegay jirka doofaarkii lagu soo xareeyay qolka. arrintaas la yaab kaleh waxay ahayd markii qoysku ay madaxa ka toogteen doofaarka, taasoo aakhirkii iyaduna soo afjartay jinka, iyadoo wiilkii yaraana uu ku soo laabtay sidiisii caadiga ahayd ee hore. Kadib filmku wuxuu u wareegay Julia iyo labadeeda caruura oo lagu kala magacaabo Amy iyo Henry, kuwaas oo islamaanta ka soo guuray qaaradda Amerika una soo guuray dalka Spain kadib geeridii naxdinta lahayd ee ninkeeda uu ku dhintay shil baabuur sanad koor. Maalintaas Julia waxay qorsheynaysay inay tagto hantidii ugu dambeysay ee ninkeeda uu uga tagay, hantidaas oo ahayd guri ilaa baaxad weyn oo kiniisad ah. Haddana wax yar kadib markii qoysku ay soo galeen gudaha guriga, waxay aad ula yaabeen qaabdhismeedka loo dhisay gurigan, iyadoo dhammaan shaqaaluhuna ay dayactir ku sameynayaan guriga. Qoyska waxaa ku hor yimid nin lagu magacaabo Carlos, oo sidoo kale ah ninka gacanta ku haya qandaraaskan, iyo sidoo kale nin kale oo loogu yeedho wadaadka deegaanka. Waqtigaas Henry wuxuu keligii soo galay qol hoose oo ku yaala guriga, kadibna wuxuu la kulmay god yar oo daloolo oo ku yaala gidaarka. Isla markii Henry uu eegay waxa ku jira god, waxaan aragnay in godkaas ay ku sawiran tahay calaamada Vatikaanku, oo sidoo kale loo yaqaan calaamada ugu weyn ee calaamadaha kiniisaduhu. arrinta salaayaab kale waxay ahayd markii calaamadaas ay bilowday inay iskeed u jajabto, iyadoo aysan jirin xitaa qof wax soo gaadhsiiyey. intii waxaas oo dhan ay ka dhexdhacayeen guriga, Ami waxay keligeed isku soo xidhay qolkeeda gaarka, iyadoo ka cadhoonaysa sababta hooyadeed ay uga soo guurtay Amerika. kadib filmku wuxuu u wareegay dalka Talyaaniga, waxayna halbil ka soo wareegatay markii professor Gabriel uu jinka ka saaray wiilka yar. inkastoo maalintaas qolaha sare ee kiniisadu ay u yeedheen professor Gabriel si wax loogu weydiiyey kiisaskii ugu dambeeyey ee uu soo qabtay, haddana kulankaas kadib markii la soo gaadhay isla maalintii ku xigtay, waxaa jiray laba nin oo ka mid ahaa shaqaalihii dayactirka ku sameynayay guriga, kuwaas oo si lama filaana ula kulmay isla godkii shalay uu la kulmay Henry. inkastoo mid ka mid a shaqaaluhu uu damcay inuusan ka tegin ilaa uu ka ogaado waxa ku jira gudaha godkan, haddana waxaa la yaab ahayd markii ninka uu iftiin u shitay si uu kaliya u arko waxa ku jira gudaha godkan, in iftiinkaasi uu sabab u noqday in ninku uu ku gubto goobta. isla markiiba guriga waxaa yimid gargaarka degdega, kuwaas oo hore ka soo qaaday shaqaalihii ku gubtay guriga, iyadoo Juliana ay la yaaban tahay sida ay wax u dhacayaan. intii Julia ay ka fikiraysay waxa ka dhex socda guriga, waxaan aragnay in godkii ninku uu ku gubtay uu weli yahay sidiisii hore, isla markaas oo ku soo beegantay markii Henryna uu bilaabay inuu gariiro. naxdin darteed markii Julia ay u soo orday dhinaca wiilkeeda yar, waxaa la yaab ahayd markii Henry uu hooyadii iyo walaashiiba uga degay inay dhammaantood ay dhiman doonaan caawa haddii ay sida ugu dhaqsaha badan leh uga bixi waayeen gurigan. markaas kadib Henry wuxuu bilaabay inuu sameeyo falal aad u cabsi badan, taas oo runtii qoyskana ku qasabtay inay wiilkooda keenaan dhakhtar. wax yar kadib markii dhakhtarkuna uu baaritaan guud ku sameeyey wiilka, wuxuu hooyadii Julia u sheegay in wiilkeeda aysan ka muuqan wax calaamad ahi, isagoo sidoo kale u sheegaya inuu u malaynaya in arrintan ay la xidhiidho jinan iyo khuraafaad ku qorsan gurigaas ay u soo guureen. oohin iyo calaacal dartiis Julia ma aysan filayn in maalin maalmaha ka mid
hooyada wiilkeeda ay dhex gali doonaan jimin sidaas darteed waxay markii ugu horeysay dhaqtarka ay u sheegtay in runtii wiilkeedu uu la joogay aabihii waana ka hor isla habeenkii shilka uu ku dhiman doono ninkeedu maalintaas wixii ka dambeysay wiilkeeda hal erey afkiisa kama uusan soo saarin sheekadaas kadib dhakhaatiirtu waxba umaysan qaban karin Harry kaliya marka laga reebay inay u qoraan daawooyin dabiiciya iyadoo Juliana looga digayo inay ka taxadarto caafimaadka wiilkeeda yar dhacdadaas kadib markii la soo gaaray isla habeenkii ku xigay Amy waxay hubisay in walaalkeed uu seexday iyo in kale kadibna waxay u soo kacday dhinaca qolka jikada waxaa salayaab ahayd markii hal mar guriga oo dhan ay ka tagtay korontadu markaas oo Harryna uu bilaabay inuu isaguna uu ka soo kaco jiifka iyadoo wajigiisana laga dareemayo xanaaq iyo cadho aad u xun inkastoo Amy iyaduna ay hore ka bilowday in baaritaan ay ku sameyso sababtii bakhtiisay korontada haddana Julie waxay qolka ugu soo gashay wiilkeeda yar kaasoo isla markiiba bilaabay inuu si xanaaq leh u tuuro hooyadii kadibna uu tuso qoraal nacayb ah oo jinka uu kaga qoray calooshiisa isla markiiba Julie waxay guriga ugu yeedhay wadaadka deegaanka kaasoo u sheegay inuu intii karaankiisa uu isku dayi doono inuu xalin karo arrintan isla markii wadaadku uu soo galay qolka wiilka yar waxaa la yaab ahayd markii hal daqiiqo kadib banaanka loo soo tuuray wadaadka iyadoo Juliana ay la yaabantahay sida ay wax u dhacayaan dhacdadaas foosha xun kadib waxaan aragnaa Professor Gabriel oo looga yeedhay kaniisad markii wadaadku uu la kulmay Professorka wuxuu goorintii uga mahad celiyay shaqooyinka wanaagsan ee uu qabto dadka isagoo sidoo kale u sheegay inuu jiro wiil yar oo sheekadiisuna ay soo gaadhay kaas oo jidhkiisa u dhex galay jin halis badan maalintaas Professorka waxaa laga codsaday inuu sida ugu dhaqsaha badanna uu u soo xaliyo kiiskan iyadoo looga digayay inuu badbaadiyo nafta wiilkaas yar macluumaadkaas kadib waxaa Professorka loo dhiibay fayl uu ku sawiran yahay sawirkii Henry taas oo muujinaysa in sheekada Henry ay aad ugu sii faafaysay adduunka maalintaas Professor Gabriel waqti kuma uusan lumin inuu sida ugu dhaqsaha badanna uu u yimaado guriga uu ku noolaa Henry isla markii Professorku uu hore u soo dhaafay albaabka guriga waxa uu horeyntii si diiran u soo dhaweeyay wadaadka deegaanka kadibna wuxuu u soo kaxay inuu marka hore baro qoyska degan gurigan isla maalintaas Professorku wuxuu qolkiisa ugu soo galay Henry markaas oo Henryna uu sinema filan uu u kala qaaday indhaha isagoo si xanaaq leh Professorku uu sheegay inuu uga baxo qolka isla markiiba Professorku wuxuu calaamad uu sitay wajiga hortiisa kaga qabtay jinka markaas oo jinkii ku jiray wiilka yarana uu bilaabay inuu si cad uu isku soo dhigo banaanka cabsi darteed Professorku wuxuu wiilka ka hor leexiyay calaamadii uu sitay kadibna wuxuu bilaabay inuu dhowr su'aalood uu weydiiyo jinka sida magaciisa dhabta iyo goobta uu ka yimid asal ahaan maalintaas waxaa la yaab ahayd markii jinku uu si cad uga sheekeeyay nolosha dhabta ee Professorka iyo weliba dambi kasta oo Professorku uu hore u soo galay noloshiisa oo dhan markaas kadib jinku wuxuu bilaabay inuu si fiican u isku baro Professorka isagoo u sheegay magaciisa dhabta iyo halka uu ka yimid asal ahaan taas oo runtii baqdin aan caadi ahayn iyaduna ku sii abuurtay Professorka intii sheekadu ay socotay Professorku wuxuu ka naxay markii ay agtiisa ku soo dhacday bir markaas uu jinkuna uu bilaabay inuu soo matago shimbir cas naxdin iyo cabsi darteed Professorku wuxuu isla markiiba ka soo baxay qolka iyadoo jinkuna uu u sheegay inuusan dhaafi doonin qof kasta oo yimaada gurigan isla markiiba Professorku wuxuu wadaadka deegaanka ka codsaday inuu si degdeg ah uu ula kulansiiyo hooyada dhashay wiilka yar wax yar kadib markii ay wada kulmeen Professor Gabriel iyo Julia Professorku wuxuu su'aalo iimaanka kaga qaaday Julia si kaliya uu u fahmo sababta jinkani uu u bartilmaameedsaday wiilka yar intii Julia ay u sheekeynaysay Professorka Amy waxay maqashay qeylo ka imaanaysa banaanka qolka kadibna waxay u soo baxday si ay u hubiso inuu yahay walaalkeed ka yar iyo in kale waqtigaas Henry isaguna wuxuu u qoorinayay si aad looga cabsado kadibna wuxuu hal mar ku soo kacay markii walaashii ay soo gashay qolka taas oo baqdin aan caadi ahayn ka sii qaaday codka weyn ee jinka naxdin darteed markii Amy ay isku soo xidhay qolkeeda gaarka waxaa haddana si lama filaan ah u soo dhacay telefoonka guriga isla markii Amy ay qabatay telefoonka waxaa la hadlay aabaheed oo dhintay sanad kor kaas oo u sheegay in dhammaantood ay wada dhiman doonaan caawa naxdin darteed Amy waxay orod ku soo gashay qolkii lagu horeysanayay hooyadeed kadibna waxay iyadoo ilmeynaysa ay u sheegtay in aabaheed uu soo wacay telefoonka guriga kadibna uu u sheegay in dhammaantood ay wada dhiman doonaan caawa dhacdadaas foosha xun kadib Professor Gabriel wuxuu si gaar ah uu ula kulmay wadaadka deegaanka kadibna wuxuu su'aalo ka weydiiyey dambiyada ugu dambeeyay ee uu galay maalintaas waxaan ogaanaa in runtii jiminku ay kaliya isticmaalaan dambiyada aan la qiran xitaa dadka gala dambiyadaasi aysan ka toobad keenin markii wadaadku uu qirtay in dambigiisii ugu dambeeyay uu galay 8 bilood kahor Professorku wuxuu wadaadku u sheegay inuu haysto fursadii ugu dambeysay si uu kaliya uga toobad keeno dambiyadaas uu galay markaas kadib Professorku wuxuu bilaabay inuu wadaadku u xidho dharka sida gaarka loogu isticmaalo marka jinka laga saaray qof uu dhex galay isla markiiba waxay maadeen qolkii ugu jiray jinku kadibna waxay bilaabeen inay ku dul akhriyaan khuraafaad aan jirin markaas uu jinkuna uu bilaabay inuu u qayliyo si aan xad lahayn taas oo muujinaysa in
خرافات كان أي داوع عقي سنيا جينكا لباتدو سو حيكا دلتي مركي سلما فيلانا أي هال مركران تدو أغا تكتي غوريغا أو دان مركز أو برفصور كون أوشيتي إفتينيار سي أوكليا أو أركو حكا ده دعا يقولكا لباتدو سو حيها دانكا سي درتي مركي جينكو إسكسو أكي سي قبار لغو مغا عابي جري روساريا تاس أورنتي بغتدي دور بلاد كار حناق إيا عبسي درتيد مالين تاس وداد كو حيسكو ديي إنو مركو هرع عيشين أو كدي لجينكا كوچي رويل كيار نسيبوناك سو حكا قبتي برفصور غابريال أو أوشاقي إن هدي أو عيشين كدي لجينكا إن جينكنو أو أو ريق دون وقف كلاي مالين تاس عبسي دي برفصور غابريال أو كاقادي هذا لدي جينكا وحو عبسي درتيد دق دق أو صوب بحي قولكا كدي منو حبانانك أو يميد وداد كي ديگانكا كاس أو إساقو إلماني أو أوشاقي برفصوركا إنو رنتي أقون أولاها غابردي أو إسكسو إكيسي جينكو مادام أي أهد غابر هاد دكار أو دحمري حرير جعايل مالين تاس برفصور كو حوهريكا فامي إن هدي جينكن سي دق دق لوغا سارين ويل كيار إنو رنتي دباتوحن أو أوغيسان دون وقف كستوهي ماد دقوريغان كولن كاس كدب برفصور كو حو أصاب بحي بنانك قوريغا سي أو بارتان أو سمي عيل أو أركي مركي أو غوري سي أو ماني قوريغان عيل كاس أو رنتي أيكو سورنيد على مدى فاتيكانكو إسلا مركي برفصور كو أو دبالك كاقادي عيل كا وحان أرغنا إرنتي أي سيسي يدي أودي أولا جينكو كدب نو حكو سي حكتي إن تولي سررتي أي وتي ماد دقعان إسلا مركي تولي أي درانتي دقدقاق قعانتا وحا هالمر لغا قبتي أفكو أو دان كدب نو حكو سي حكتي إن سررتو أي دحدا كان نقطة قد أو كالي إن تاس نو حكو سي حكتي إن جينكو أو قول كيد أو سوق لأمي أو هرودا مركز أو أمينة أي نحدين درتي أي سكو صحي دي قول كيد الداركا لبا تدو سو حكا سي درتي مركي جينكو أو ليركا هدا نكو سي بغتي أمي مركز أو وداد كون أو مقلي أو هينكا إماني سي هنري إسلا مركي وداد كو أو قول كو أو سوق لي ويل كير وحي سكو دي إنو إنتي كرانكي سو عاون كرو لكن سو وحوال بوحي أهيان قرشاها جينكا وحن wadaadka ka qaniinay mid ka mid ah labadiisa dhagood isagoo si cadal leh ugu sheegay in runtii qofna uusan halkan ka baxsan doonin isaga oo nool waqtigaas professor gabriel wuxuu isaguna la kulmay madaxiye bini aadam oo sidii farshaxanka oo kale loo suuray godka kadibna wuxuu isku dayay inuu dab ku soo dhex tuuro godka laakiinse waxa salama filana hal mar u dhacay qarax weyn markaas oo professorkuna uu degdeg ugu soo laabtay guriga ugu horeyntii wuxuu julie ka soo badbaaday sarartii lagu aftoobtay kadibna wuxuu amin ka soo saaray qolkii uu ku dhex baabsaday jinko dhacdadaas foosh xun kadib markii la soo gaadhay saqdi dhexe ee habeenimo professorka iyo wadaadku waxay isku soo raaceen dhinaca ceelka kadibna waxay la kulmeen calaamad ay isticmaalaan kiniisada hisbeen markaas oo professorkuna uu ka shakiyay in jiraan sir badan oo ku qorsan gurigan sidaas darteed waxay go'aansadeen in baaris ay ku sii sameeyeen guriga waxayna aakhirkii si dhib badan la ay ku yimaadeen godkii ugu horeeyay ee jinku uu ka soo baxay markaas oo professorkuna uu bilaabay inuu jabiyo derbiga oo dhan isagoo kaliya aaminsan in goobtan ay wax ku qorsan yihiin joogtii ugu horeysay ee professorku uu ku dhuftay derbiga waxaan aragnay in jinkuna uu ku warhelay in lagu sii socdo godkii uu ka soo baxay aakhirkii professorku wuxuu si dhib badanna uu ku jabiyay derbiga isla markii uu gudaha u soo galay qolka wuxuu la kulmay meedo tiro badan oo si xun lagu ciqaabi jiray goobtan intii professorku uu baaritaanka ku waday godkan wadaadkii kiniisaduna wuxuu maalintaas isku dayay inuu akhriyo sheekada wiilka yar kadibna wuxuu salam filana ula kulmay warqad ku dhex jirtay isla buuggii ka sheekeynayay qisada gurigaas ay soo degeen qoyska wiilka yar maalintaas markii wadaadku uu bilaabay akhrinta waxa ku qoran warqadan wuxuu la kulmay digniin cid kasta looga digayo in gurigaas ay ku nool yihiin jimaan iyadoo wadaadkuna uu la yaaban yahay waxa ku qoran warqadan dhibaatadu waxay ka sii dhalatay markii wadaadku uu soo gaadhay qaybaha dambe ee qoraalka in wadaadka ay hal mar ku dhigtay neefto kadibna waxa ku sii xogtay in wadnaha uu dhiig kaga furmo isla markiiba wadaadka waxaa loo soo qaaday dhanka cisbitaalka waqtigaas professorku wuxuu isaguna weli dhex wareegayay qolka isagoo aan weli fahmin sababta dadka loogu ciqaabi jiray halkan kadib waxay soo galeen qol kale oo ku sii dhex yaalay isla qolka kaas oo mid ka mid ah meydadka agtiisa ay ka heleen boog isla markii professorku bilaabay akhrinta waxa ku qoran boogan wuxuu aad ula yaabay markii uu ogaaday in qisada jinkan ay soo bilaabantay qarniyo badan koor sidaas darteed markii vatikaanku ay ku war heleen jinkan waxay isku dayeen in adduunka oo dhan ay ka qariyaan sheekadiisa waana sababta keentay inay godkan u sameeyaan si uusan jinkuna weligii uga soo bixin sheekadaas yar kadib professorku wuxuu helay maabka warqad yar oo ka dhex helay qolka taas oo muujinaysay in si gaara maabka loogu calaamadiyay 200 oo meelood oo sidoo kalena uu ku jiro isla gurigan ay joogaan waqtigaas julie waxay ku soo kacday iyadoo agteeda aysan joogin gabadheeda ami kadibna waxay bilowday inay ka raadiso guriga oo dhan waxayna aakhirkii u timid gabadheeda oo sararta kula fadhida walaalkeed isla markii julie ay isku dayday inay soo kaxayso gabadheeda ami waxaa salama filana hal mar u soo kala tuuray jinka waqtigaas professorku wuxuu isaguna si dhib badan uu ku helay magaca jinka maadaama tani ay u fududaynaysay inay si degdeg ay uga hortagaan isla markii professorku ku dhawaaqay magaca jinka waxaan aragnaa in jinkuna uu joojiyay
dagaalkii uu ka dhaxwaday guriga wax yar kadib markii professorku u soo baxay banaanka wuxuu qoyska oo dhan u sheegay in dagaalkii ugu dambeeyay uu la gali doono jinka isla markii professorku u soo galay qolkii uu ku jiray jinku waxaan aragnay in jinkuna uu bedelay muqaalkii wajiga ee wiilka yar sidaas darteed qoyska oo dhan waxay khuraafaad ku akhriyeen jinka taas oo runtii iyaduna sii kacisay caradii hore u haysay jinka markaas kadib jinku wuxuu bilaabay inuu bedelo jawiga guriga oo dhan isagoo wacad ku maraya inuusan qofna dhaafi doonin dhibaatadaasi waxay ka sii dartay markii jinku uu haddana dhex galay jirhka Amiina markaas oo Amiina ay weerar xun isla markiiba ku soo qaaday hooyadeed intaasna waxaa ku sii xogtay in wadaadkii deegaanka loo qaado kor iyadoo jinkuna uu isku dayay inuu haddana dhex galo jirhka professorka isla markii jinku uu dhex galay jirhka professorka waxaa naxdin darteed soo booday wadaadkii loo qaaday cisbitaalka dhowr daqiiqo kadib markii xaaladdu ay ku soo laabatay sideedii hore professorku wuxuu wadaadka deegaanka ku amray inuu si degdeg ah qoyska oo dhan uga kaxeeyo gurigan isla markii qoysku ay ka soo baxeen guriga waxaan aragnay in jinkuna uu si buuxda uu ula wareegay jirhka professor Gabriel markaas oo professorkuna uu isku dayay inuu isdhaafiyo nafta intii jinkuna uu ku adeegsan lahaa qorshayaashiisa dhibaatadaasi waxay ka sii dartay markii jinku uu xadhigga u soo jaray professorka kadibna uu u soo kaxaystay godkii ku yaalay guriga hoostiisa markii ugu horeysay jinku wuxuu bilaabay inuu si cad u isku soo dhigo banaanka markaas oo professorkuna uu aad ula yaabay aragtida dhabta ee jinka isla markii jinku uu weerar ku soo qaaday professorka wadaadkii deegaankuna wuxuu ku soo laabtay guriga isagoo baadi goob iyo halka uu ka baxay professorku waxaas la yaab ahayd markii uu la kulmay professorka oo ku fadhiyay kursi ka mid ah kuraastii lagu ciqaabi jiray jinka markaas oo jinkuna uu bilaabay inuu banaanka u soo saaro awooddiisa oo dhan inkastoo jinku uu kor u qaaday professorka haddana wadaadka deegaanku wuxuu khuraafaad ku akhriyay professorka ilaa aakhirkii uu si dhib badan ugu guuleystay inuu jinka ka saaro professorka markaas oo professorkuna uu jinka madaxa ka saaray calaamadii uu haystay taas oo runtii u horseeday in jinkuna uu si fudud ku dhinto dhacdadaas kadib professorkii wadaadka waxaa markii ugu horreysay loo aqoonsaday inay yihiin geesiyaashii ka adkaaday jinkii ugu arxanka darnaa taariikhda maalintaas professorka waxaa loo soo kaxeeyey in la tuso bugaag iyo calaamado ay wateen qoyska Julia taas oo muujinaysay inay ahayd sababtii jinka uu u bartilmaameedsaday wiilkooda yar filimkuna wuxuu ku soo dhammaan doonaa professor Gabriel oo go'aan ku gaadhay inuu raadiyo 199 meelood ee kale ee jiminku ay ku noolaayeen si uga hortago kor inta aysan weeraro kale ku soo qaadin bani aadamka waxaan rajaynayaa inaad ka heshay qaabkan kugu soo gudbiyey haddii aad soo gaadhay halkan waxaan kaaga mahad celinayaa dhegeysigaaga iyo daawashadaada wacan haddii aad jeclaysatay inaad nagu soo biirto waxaan ku leeyahay ku soo dhowow hanay loobin inaad like noo tiraada muuqaalkan si dad wanaagsan oo adigoo kale ah